السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا له قالي وادي السلام يا ميول بجوكتان ولا شين فيه موا يس ما تصوروا وصوق لك عاد بعدين سلام يا سو دوادا بليز هذا عصبت هاي اي سبسكرايب اي صار عاد بقوم هتصنت هاي لايك تيالي اللوبي قنبلالك تهاو مالك استو عيدين شاقع عاد بعدين سلام يا ولا له قالي ما انت السبب باي سوق لسه انا ايدين سوق لنواب سكتش على هاي وابسك جعله marka walaalahay qaali waxaan u soo galay maanta yaani waxa waay gabdhaha habarto ah gabdhaha aan habaryarta u ahay inaan waaliyaan rabaa barkii gabdhuhu yar la soo hadlaan su'aalo ay weydiiyaan wixii aan awoodo waan uga jawaabaa wixii aan isleeyahay waa muhiim waan uga jawaabaa laakiin wixii aan isleeyahay muhiim ma aha waa inaan u sheegaa oo aan ka dhaadhiciyaa in waxaas aysan muhiim ahayn markii qofku markuu yar yahay uu teenage yahay uu 20 jir yahay waxyaalo badan baa muhiim la ah laakiin marka qof aniga ila eg waxaan waxyaalo aan aniga muhiim la ahayn waa ayaga muhiim la ah mi fahanteen marka walaal qaal waxaan maanta aan ka hadlaynaa waxaa la weydiiyay oo gabar habari u ah ay weydiisay gabdhaha habaratu ah idinka ay la hadlayaan gabdhaha yar yarka ah oo habaratu ah aan la hadlayaa mostly umaleyn maayo gabdhaha waaweyn inay wax kuleel ku haayihiin umaleyn maayo hadday kuleel ku haayaan idinka naftarkiina waa ku jirtiin marka waxaa idin leeyahay gabar wax isoo weydiisay oo ogtii gabdhuhu su'aalo isu kaysoo weydiiyaan wixii aan awoodo waa uga jawaabaa waxay isoo weydiisay naasahayga dhaxsan see u taagaa naaso bocorka tiitow ah see u yeeshaa miga caawin kartaa marka waxaan ka hadlaynaa abuurista ilaahay waa wixii abuurista ilaahay ku sameeyay wixii oo dabceen uu ka dhacay bocorka tiito muhiim ma aha gabdhaha habarta ah la hadlayaa wax bocorka tiito la dhaho muhiim ma aha wax haddii naaskaagu dhacsan yahay hadduu taagan yahay bocorka tiito yahay haddii aad korkaagan aad u eg tahay muhiim ma aha habaryar wixii qofkii ku raba ninkii ku raba oo adiga ku jecel oo ku raba waxaas wax uma arko believe me waxaas waxba uma arko naas dhacsan iyo kan iyo waxaas waxba uma arko marka kalsoonida saad u eg tahay iyo siduu ilaahay kuu sameeyey iyo waxaan dhacsan aad sheegayso yacni waxa waaye waxaasoo dhan waa inaad kalsooni yeelataa ood ogaataa qofka markuu ku jecel yahay ninku markuu ku rabo jilbaha hadday joogaan xataa ma kala jecla caadi waayo ku leeyahay kaal iska ark cirka cabaar ku jiro waa markuu ku jecel yahay markuusa ku rabinna bocorka tiitow saasa hadday kugu yaalaan waa kaa dhaqaaqaya marka waa inaad isku daydaan inaad waxa muhiimka ah weligaasaad u eg tahay wejigaagu suu eg yahay korkaagu suu u samaysan yahay ilaahay ku abuuray haka baqin qofkii ilaahay kuu qoray oo wanaagsanaa ninkii wanaagsanaa oo waxaas aan waxba u arkaynin oo naftaada iyo gudaha qof waxa gudaha ku jira muhiima qofka bani'aadamka dabeecadiisa muhiima sabirkiisa muhiima waxa gudaha ku jira muhiima waxaan korka ku jira with the age waa isbedelaya 20 sano ka bacdi saa hadda u egtahay ma ekaanaysa marka wax isbedelaya laguma mashquulo hadday naasahaaga jilbaha joogaan mid kugu jecel helaysaa waxba ha raadin wax lagu sameeyo waxba dhaqtar ha u tagin ha goynin waxba kor ha u jiidin waxba ha rafaadinin bocorka tiitowga hadduu ilaahay ku siiyeyna oo marka hore bocorka tiitow ku ahaayeen ka tiitowgaaga mid kugu jecel helaysaa haddayse ka tiitow ahayn ay jilbaha caloosha kugu joogaana mid kugu jecel helaysaa waxyaalaha kore wax ka muhiimsan baa jiro oo gudaha ay fahmaysiin muhiim ma aha aniga waxa isku qorxisaan iyo wax ahaaraha kaa bi'iyo iyo wax caafimaad gudaha iyo laakiin marna wax naas bocorka tiito kuu sameynayo ma aqaanaan hadda aqaanaa sameysana astaghfirullah aduma sameysana barka uma baahni waad ogaatay waa inaa ogaatay nimankuba waxaa ma qabaan kalsooni darrada nimanka balqadooda waa iska wataan way wataan cirka cabaar iyo jiro la soo taagan yahay fahmaysiin marka waa inaa idinkan aad cirka cabaar idiin jiro wax alle waxaad ku sugan tihiin oo ay u eg tahay korkaagu eg yahay ama wixii dabco midna halkaa saaro midna barko midna huwa
waa inay kalsooni meesha jirtaa oo aad dhihi kartaa waxaan anaa iska leh waa qofkaan ahay anugu waxaan ma ihi qofkaan ahay waa gudaha qofkaa tahay waa dabeecadaada waa iimaankaaga waa aaminkaaga waa maxaa la dhahaa personalitygaaga waay ma aha waxa korkuu egyahay marka bocorka tiitow si loo sameeya ma aqaan ma baranaayo ma rabo idinkan waxaa idinku waanaya waxa aad haysataan ku faraxsanaada idinkaa iska leh kalsoonida iyo cirkaa haydin jirto saa isku wareejiyo waxaad dhahdaa naag iga sarraysa maga jirto iska daaya bocorka tiitow muhiim maaha bocorka tiitow ninkii ku dhahaa bocorka tiitowna awalba kaasna qaldan buu ahay iska eri futada haraanta uga dhafo ay fahmaysi ya waa inuu ka jilbaha jooga uu kuu soo laablaabo rajisiinada kuu geliyo ninka ku jecel asaa ku toosina dhahay naa inta balaqi baa ka muuqdee noo qari ay fahmaysaa idin sheegaya marka qofka ku rabiya waxaa tahay inuu kugu rabaa qofka waxaa tahay kugu caayana ama dhibsadana kuma rabay futada haraanta ka geli taasaan usoo galay maanta inaa idin sheego walaalahay qaali gabdhaha habartu ahay iyo gabdhaha kaleba kalsoonida waa muhiim aniga naftarkayga gadaalaan ka bartay waxba atriishiya isaga keendhiga ya gadaal baan ka bartay mar walba dadnimadeeda waa iska lahaa laakiin waxaan nimanka iyo gadaalan ani naftarkayga aan ka bartay fahmaysi marka ninka ku raba qofka ku raba waxaa tahayna wuu kugu rabaa qof waxaa tahay waxaan ahayn waxaa tahay aana ku faraxsanayn waqtigaagana ma istaahilo ka dhaqaaq marka faa'iido kuma soo gabdhaha habarta waa la hadlaaya gabdhihiina waaweyn balqidiina waa iska kalsooni waa qabtiina umaleyna idinka kalsooni soo qabtaan midna waa barkataan midna waa huwataan haddii leedna hadal wejiga uga dhafataan marka wax la isku qarxiyo oo la isku qasqaso oo la isku daydayo caafimaad ahaan oo waxaas la weydiiyo laakiin waxbaan geejinayo wax la geejinayo nin loo geejinayo ma jiraan waxaad geejinaysiin dumarow waxaad geejinaysaan ood nin u geejinaysaan ma jirto haddaad geejinaysaan nafteena u geejiya laakiin nin uma geejiyo ayagu iskuma keen geejiyaan waxoodii balaqadooda ay la socdaan la wareegayaan marka waxa aad samaynayso adiga naftaada u samey laakiin qof daraadiis inuu ku dhaho uu kugu jeclaado ha u samaynin waa kalsooni darro waay fahmaysin qofka ku jecel ya oo iimaanka leh oo ilaahay ka cabsanayo waxaa tahayno wuxuu u yahay qurux baa u tahay xurul cayn baa u tahay ninka markuu ku rabo markuu ku rabinna wax kasta baaqi buu noqonaya marka intaasaan usoo gal gabdhaha horta inaan dhaho khayr iyo barwaaqa idin rajeynaa kalsoonida ku dadaala gabar yar iyo gabar weynba kalsoonida ku dadaala dambigeena anaha dhaafo walaashin fihimo waaye oo mar walba wanaageena ka talinaysa bye bye